يا سفيان وغيره سوق هذين أرد أقول لك ده هذا استدارنا يا رجال بس دوت تاجيا واتكو بادي الحمد لله رب العالمين دورة شيء نور عادي سفيان بيمو قروح بنيد وهرب بس كم دين لكن سيد فكتك بيلا هذا تطبع كم كان وين صوت على باراو تطبع كم كان ما هي كي ما هي yaan goli soo galin golayaashii soo galin maxay u soo gali waay waayna timaado oo la isweydiyo ilaa cid laga maarmo oo Soomaaliyeen mid jirtii taa intaas aan ku dhaafaya qodobka labaad arin baa soo noqnoqda badal yara iyo calamal soo baxa la leeyahay dawladda in fact wax badan oo ay kaasa kamaan maqalay laakiin shacabka Hargeysa jooga waxaad moodaa marka la yiraahdo buure ma mahawla calamada la soo baxay ciyaar ba calamada la soo baxay in dareen iyo si khaas ah loo dareemayo baad muddo oo looga damqanayo nin jooga Soomaaliin magaalada degan oo xamar joogini ma jiro reisul wasaaraha ku xigeen baa jooga wareerkiisa reisul baarlamaan baa jooga aqalka sare xukuma wareerkiisa waa marka dadka qaar uu ay damqashad uga imaanayso maan garan maalo oo tahay maqaala waa ay maqaala waa ma soo wada wasiirka maaliyadda aqal uu halkan ku leeyahay waa reer boorama daaru ku leeyahay fooqyaal ganabgiisa kuwa ingiriiska ka yimaadeen fooqyada kula uun bulmid yahay maalin la weeyto waxa la sheegayay wiil uu dhalay oo la xiray nin wasiir oo wasiirada dawladda oo ku eedeynaya bayle wuxuu ku leeyahay aqal Hargeysana waa maqlaayiba de wuxuu ku waa ingiriiska iyo dibadda ka soo shaqeysanay kaga duwan yahay oo isaga la waafantay maba garanayaba waa kaloo jira ciyaarkan leeyahay calaamay la soo baxay waa kii hadda oday ka hadlay cid kasta ku jirta reer Hargeysa ku jira kuwa boor ma leeyahay calaamay la soo baxayna yar yar reer Hargeysa qaar baa ku jira reer Ergaaba ku jira reer Berbera ku jira reer Rasacrood baa ku jira qaar Soomaaliya baa ku jira jaamacadaha ayay dhigtaan maxaa ku riyaad leedahay airport-ka jaamacadda kama soo jeedin libaaxo waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliya waa loo simeeyaa dadka la sheegay inay calaamay la soo baxaan calanka state-ka Soomaaliya u taagan ku sameeyay iyaga reer Berbera weyn yaa igu beeninaya heesta calanka ayaa sameeyey reer Buurama sameeyey aasaaskii dawladdu xaqu ka saldhigay reer Buurama sameeyey haddii aanu dadkeenu min ceelaayo ilaa la wiicado u dhanayn dawladnimada halkan oo xaq soor aanu wada helin waa haday doorasho dhacdo aanu golayaasha ka wada muuqan oo soo wada gelin waa haddii darajo kale la qaybsanayo aanay u sinaanin anu garan maayo macnaheedu waxa ku dambeynaysa waxaan dadku ugu gabagabeynayaa waa shawaaru tirada waxa aroos doonaysa arabka hada waxaan mar labaad ku celinaya waxa dadku uga damqanayo marka inay yar baa soo qaatay la ilaa calan oo boorbu ka soo baxay la ilaa si gaar ah looga damqanayo ay dadka u kulaylinaysa u damqayso ma garan waxa ku halka jooga loo arkilayay ee weyna daar halkan ka jirxday loo leeyahay ku Hargeysa jooga ee madaxda ka xamreysa ay ka dirijada sareeyeen looga damqan laayo loo hadal qaadilaya ma fahmin bal diba la isku noqdo oo dib inta la isku soo noqdo ma cayb yaan hoos iska nabaano iyo inaan wax iska sheegsheegnaayo haddii wanaagsan tahay daanu garan maayo waxay dhalin doonto ay ku ima doonto waxaan lahay dadku isku niyad sabaado dadkuna waxa weeyaan nin kasta oo wadanka jooga waxbu soo qabto waxaan lahay dadka horbuudka u ah beelaan dhahay ku horbuudka u ah waxaan lahay beelaha berigii buro yaa nin reelaas qoray ama dadka baran iyo halkaa degaa ayaa wuxuu waryaareen waxa tiraahay ingiriis bay naga kacay ingiriis nala kiciya tiraadeen waaye marxabaan dhigimari nala qaado haddana xamar nala geeya tiraadeen marxabaan dhigimari maantana waan soo celinaynaa nala soo celiya tira waan nala soo celinaa war berita meel kale u kacay inuu yidhi berita meel kale ha u kacayna ilmaha reer naga daayuri wax gala karimayne meel kale loo kacaynina marka waxaan lahay caadifada ha la iska daayo iyo cidna waysiga iyo damqashada cid gaar laga damqanayo ha la iska daayo waxaan filayaa inaanay wanaag
inoo dhali doonin hadday inaan isku wada niyad iyo isku noqonin ee maxaa ku raa inaan bowqaf wada yeelan oo inaan dad si dhaba wixii jirana u qaybsan oo inaan si cadaalad u qaybsan niyaddeenna iyo qalbigeennuna aanu isku furaanin ee ciduun hadday meel tahdo ama wax samayso aan ka damqanno ka kalena la arki waayo oo go'aan la saaro no wax shaqaynaya maaha oo soo bixi mayso waxaanu ku soo gebagabaynayaa dadka soomaaliyeed waa dadkaas ku xidhan waa dadka meel walba jooga nin baa imika halkaan deed hoosteeda ka hadlayo wuxuu yidhi waxaa isku wada keenay adeer waxaa isku keenay meesha aqoon baa taalla xadaarad baa taalla soo maad garan eerboorka iyo toon ka samee ka samee jaamacada ka samee warkaasaa lagu yimi doonaa